بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي وحل هذا حسن عبد الله أو لو يقانو حسن خارجي. وحنا هي داركتا مسجد أبو بكر AAC أوهايو كولومبوس. مسجد كان كويا لا ويست كولومبوس كويا لا مسجد كان لديه كارو مسجد كوين سوبال إساتي مسجد كان حالة بلابي أو بريك داون تيلا سميي دون جرين تيلا سميي 2006-7 أيالا بلابي وحنا ما 2014 كي 2024 ku jira waxaad moodaa anniversary-geysi inuu hadda gaaray 10 sano. Masaajidkan aad u weyn waa masaajid u adeega bulshada community-ga Soomaali u adeega wastiga iyo meel kasta oo hadda kuwa North Kenya ku jiraan. Wuxuu qabtaa arrimaha social service ku qabtaa xafladaha lagu qabtaa aroosyada youth-ka ayaa maartay ishigiisa lagu baahitira. Wuxuu qabtaa oo kale arrimaha ku saabsan isku xirka bulshada iyo dawladda ama dadka aan maarta la tacaamulo wuxuu ka habaqtiraa masaajidka qaybta diinta iyo maarta muxuu ahaa programyadii oo ay bulshada u baahnaayeen ayuu aad u qabtaa. Waxaa ka mid ah labada jumca maarta jumcada lagu ogaa labada ciid baa lagu ogaa jumcooyinka waxaa ka mid ah in la waxeeyo laba jumca wiikiiba jumcada koowaad ingiliish iyo soomaali ayay ku soomaali iyo carabi ay ku baxdaa jumcada labaad khudbada labaadna waxay ku baxdaa ingiliish bay ku baxdaa probably waxaa la dhihi karaa wiigii waxaa ka soo qayb gala oo ku soo tukaada markii lagu daro salaadaha la isku daro ilaa muxuu ahaa ilaa 7,000 ayaa maartay ku soo xi ciidahana waxaa imaada 10,000 meelahaas ayaa la yidhaahdaa. Marka waa masaajid la dhihi karo aad ay bulshadu uga faa'iido. Bishan hadda aan ku jiro waxaan leenahay oo hadda dhammaan tobanberi ka hadhay waxaan leenahay afar program oo waaweyn program health fair oo maartay muxuu ahaa every year la soo qabto program waxaa la dhici doona 27-ka isagana maartay uu dhici doono kaasoo ah isagana in imada iyo sida maartay suicide-ka looga wacyigeliyo ay u fahmaan iyo program kale oo aroosyaana wixiga laba aroosi intaasoo dhan. Marka waxaad moodaa in masaajidku busy uu yahay xagga youth-kiina weekly inay programyadu u socdaan xagga community-na aynan ka marneen cashira insha allah tacaala program marku naga baxa shawaalka markuu hadda waa dhammaaday wixii ka dambeeya casharadii la bilaabi doonaa oo xalqooyinka ahaa oo culimadu tafsiirka iyo xadiidka sheekh maxamed iyo sheekh cabdinuur iyo ay akhrin jireen. Marka waxaan dhihi karaa waa masaajid u taagan bulshada inuu u adeego tireless isagoo aan maaragtay muxuu aan ka daaleynin u adeega maaragtay isagoo waxba ka rabin laakiin haddana ay bulshadiisa dheersatay oo xabiqtiraya ama baahitiraya. Nan muslimkaasi aad bay u soo booqdaan aad bay maaragtay muxuu ahaa jumcooyin qaarkood jaamacadaha nooga imaadaan dadka individual noo imaadaa badan dad badan oo soo islaama u jira markay arkaan. Marka waxaa naga dhexeeya qayb waxaan leenahay outreach ah oo dadkaas la xiriira marka aad baa nooga dhexeeya xiriir wanaagsan oo markay masaajidka arkaana ay aad ugu farxaan oo maaragtay siduu u weyn yahay siduu maaragtay muxuu ahaa dadku u soo dhoweynayo. Marka aad bay maaragtay xiriir wanaagsan aan uda leenahay oona tahayna islaamku inay maaragtay uu xiriirkaasi community-ga ama surrounded-ka ee masaajidka u dhaxeeya maartay u dhacayo inuu kula noodaan si peaceful ah oo maartay muxuu nabadgelyo ah. Caqabahan ugu xeeran waxa weeye masaajidkan waa masaajid dowlad ma fangarayso programyana kama qaato meelo kale kama qaato. Marka waxaa dhici karta caqabooyinka ugu waaweyn inay noqoto xagga maaratay funding-i inuu qayb ka noqdo laakiin taasi bulshadiisi baa u deeqsi uho maaragtay jeebka bixisa oo gacanta ka bixisa oo maaragtay qayb qabata laakiin weli waxaan leeyahay caqabada bulshadii uu dhacayay masaajidka social demograph waxa la yidhaahdo oo soomaalida ayaa weli sida northka oo kale waxaan dhihi karaa inay dadku integrated noqdeen dadkii ay dhexgaleen magaalada laakiin halkan inay weli dadkii behind ay yihiin. Marka masaajidku wuxuu u taagnaa iyo concept-ka iyo fahmiga masaajidka ah in weli fahmin caqabooyinka marka bulshada inuu masaajidku wuxuu u adeegayay aynan weli la qabsanin u arkaan ba maaragtay muxuu bis ayn meel cibaado yahay ama meel maaragtay dad un iska gacanta iska hayaan u arkaan fahmiga qaldan ayaa maaragtay caqabooyinka si looga baabi'in lahaa taas ayaa caqabooyinka u waaweyn naga haysta ay tahay. Waxaaba ahayd ba baahidu North Side-ku waxay masaajid badan baa ku yaala baahidii waa la tiray ay dadku u baahnaayeen. Marka West-ga waxay ahayd meel oo maaragtay dadku ay kusoo badan dadka xutka aad loo keeni jiray marka inay masaajid u baahdaan. Actually hadda waxaan isdhihi karaaba hadda Abubakar Sidiiq baahidii hadda intuu xad ka baxday hadda inuu hadda waxaan ka fikiraynaa Grove City inay maaragtay Abubakar Sidiiq 2 in laga sameyn karo oo maaragtay muxuu ahaa laga sameeyo maxaa yeelay
baahidii loo dhisay intee laba jibaaradu dadku kusoo bateen ayaa la leeyahay hadda inuu isagaba deeqi keeni wiki amase maxaa daily waxaa ku tugan karay 300 roog haddaad aragto casarada iyo maarata duhurada iyo markaa aragto sida dadku u badan yihiin labada dhinacba gudumar iyo ragba marka weli baahida waxaan is leenahay dadka aad bay ugu soo bateen xaafadda marka hadii dhiilaha dadku way yaryihiin masaajidkan weyn dad yar kumad ee dad yar baa joogee maxaad u keentay bay su-aashaas walaashay noqon lahayd laakiin waxaa moodaa baahidii inay sii laba jibaarantay masaajidkiina uu isaga oo baahidii ka fargaraynayo oo maaratay habaq tiraya ama qabanaya haddana inuu kasii badanta dadka isoo bateen aad baa loo badan yahay numbarka westga markaad aragto ciidahana maaratay tarjumada arkay karta waa su-aal muhiim ah xagga ragga waxaa loogu talagalay standardka xagga governmentga ilaa 600 qaybta musalaha ragga dumarka waxaa dhihi karaa ilaa 400 ilaa 1000 baa dhihi karaa marka loogu talagalay laakiin marka laisku celceliyo ilaa raggu 1000 bay gaari karaan dumarkana ilaa 700 bay gaari karaan 1500 taqriiban ayay maaratay muxuu ah noqon karaa masaajidka capacity guud ahaan inta maaratay hoosta musalaha uu tukanayo marka aad bay numbarka u weyn yahay aad buuna maaratay haddana waxaa arkaysaa markii la tukanayo weekend oo kale sabtida xadda halfway masaajidku waa buuxsamay ilaa maarata dadka ilaa 4 saf oo safkiina uu yahay 50 ilaa 4-5 aad arkaysaa 300 way ku tegin kartaa maalintii marka aad bay u badan yahay numbarkiisa baahidiisana aad bay u badan tahay arrintaasi sanad horaan uu isku daynay markay capital masaajidkan raxmi iyo xaggaas loo ogolaaday noordka waan ku fikiray waxaa la barbar dhigay baahidaan u qabna inaan masaajidka aynu aadaanka kor loo soo qaado iyo baahida inaan qarino marka weli waxaan isla fiirinay khatarta ka imaan karta masaajidku inay kor loo qaado cadowga uu soo badiso oo baleyahan islamophobia badan trump iyo waqtigiisibaa maaratay soo noqonaya qaysa dagaalkeedii waxaasoo dhanba marka baahidaasi kuwo kalena oo maaratay muxuu ahaa dadka waaweyn oo xanuunsanna way nagu xigaan marka anaga xagga ka fiirinay waxaan ilba hadda waqtigan la joogo aan dib u dhignay laakiin waa baahi joorta aana ka fikiraynaa in the future inay kor loo qaado oo at least inta masaajidka maaratay parkingkiisa uu gaari karo inaanu waan ka fikiraynaa future-ka laakiin hadda waxaa dhibka nooga imaan karaya iyo faa'iidan kale inuu dhibku ka yara badan yahay ayaanu aragnay actually waa su-aal muhiim ah masaajidka wuxuu leeyahay security personnel oo dad ama volunteer ah ama dad u hayr karaysan buu leeyahay gaarigiisa u jooga oo maaratay muxuu ahaa patrolling sameynaya uu leeyahay oo local wa wuxuu leeyahay jumcada iyo maaratayna waxaaba jiraba sharif ayaa maaratay areadan sharif baa raacsan aan deploy gareynaa oo keenaa oo maaratay jooga xafladka markaan leenahay aroosada sharif baan keenaa oo jooga oo dadkii maaratay ay security-goodii asuga annagana maaratay muxuu ahaa maalmaha kalena sabti axadana aad bay dadku maaratay indhahooda wada waxaan idhay vigilant ayaan dadka siinay inay wacyigooda ay kor u qaadaan oo wixii ay garan waayaan la imaadaan masaajidku habeenka waa la xiraa oo geedasugana waa la xiraa hase ahaatee weli security anagii ayaa ilaaliya oo maaratay muxuu ahaa masaajidka u shaqeeya wixii intaa ka baxsanna dowladda ayaa maaratay jumcooyinkii iyo xafladkii markii meelaha la isku imaanayo iyo maaratay muxuu ahaa ciidaha ayaan keenay ramadaanka oo dhan waxaa joogay security gaari baa joogay habeenka hore maaratay 10-kii dambena gaari baa imaanayay iyo maaratay muxuu ahaa sharif oo ilaalinaya marka xagga security-ga aad bay tight u tahay aad baan loo ilaaliya alxamdulilah waxaan u kala qaadaya waa su-aal muhiima waxaan u kala qaadaya baahida keentay inay su-aashaasi keentay waxaan leeyahay waa dhowr baan u kala qaadaya ta koowaad kow masaajidku haddii masaajid loola soo carado waxaa la yidhi maaratay waa meesha ruux ahayd oo ruuxii hadduu walwal dareema qaboojin lahaayo salaadii iyo naseexadii iyo maaratay muxuu wacdigii uu ka heli lahaa taas waa mid ta labaad masaajidku wuxuu qeyb ka yahay muxuu ahaa qeyb wuxuu ka yahay bulshada xaggan waxaad moodaa meeshii communityga anigoona ku tuureynin laakiin waxaad moodaa in meeshii somali community aniga hadda magac ma sheegayo oo maaratay muxuu ahaa community aan kama hadlay laakiin somali communitygii somali community noqon lahaa ee qaadan lahaa youth muxuu ahaa issue qaadan laheyd waxyaalaha socialka qaadan laheyd waxaasoo dhan inaan weli soomaalida u wada bislaanin ama ha taageeraan ku exist ha taageeraan oo ka dambeeyaan ama kaaba rolkiisa si fiican hau qaadaan ha taageera isagu maaratay muxuu ahaa largely maaratay isagoo si weyn maaratay u adeego marka taa markay waayeen ayuu masaajidku si voluntarily u qaatay arrimaha bulshada sida youth issue u qaatay sida xaflooyinka maaratay muxuu ahaa oo ay maaratay dadku ay rabaan arooskoodu inuu ku bilowdo meel khayr ah oo maaratay uu taabagal ugu noqdo guriga khayr ku bilowday masaajidku ku bilowday si maaratay barake halka uga helaan
إنا حصل أنبا كنيسة إن مارت بحواها إسكو مارت إسكو إسكو جدان مارك لكن هدي اللي هلها كوميونتي أدو حق بدن أو أد very strong وينو لنا كوميونتي لكن أدو حق بدن ضدكو أي بليف جريسين أمسين هنا دنا هذا أي مارت أوجي سنة يان حصل لها pressure كبدن مساعدة هي سو كي وكفو ذان لحيد أو مارت واحد بدن تاسف ولها وانا تلو بهي هاي إني لا سمعي أيس ليلها وما سن